ريقان عبد القادر احمد محمد او ريقان سومالييدو ومد سومالييدو حق قبتي ومدها كلنا عاونا ايا وحا ودغي ودن كان سويدن ريقان كا ايا وحا ان بوقشو او تغني مغالده كاتري هولم هلكاس او كل كلمي جاليده سومالييد اسلام مركان او كوسو بندغي وح قبد كيسي كولن كينا سيدن ايو ودعي اسمه قريقان عبد القادر احمد محمد وقع قريقان نادر الصومالية دا كوسوغان دالكي سويدن كان الشقيقي الرماب بدن او بلوشادا سياسي كاميدا حسبية دا سياسة دا سويدن بسم الله الرحمن الرحيم انا مقعوي هاي عبد العزيز نور احمد وكو هل دا يمقع امان جاليد الصومالية دا كنو الكاتير نقولو kuna hadla ya magaca aqoonyahanada reer katrin oo waxaan maanta sharaf weyno inaan soo dhaweeyo walaalkeen garyaqaan cabduqaadir axmed maxamed cabduqaadir waxaan leeyahay gacan furan ku soo dhawo dagaalada katrin holo garyaqaan cabduqaadir waa garyaqaan soomaaliyeed wax badan u qabtay ummadda soomaaliyeed raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo ah maxamed cilmi siyaad maxamed kaar waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo waan ku soo dhaweeyo da'da aan ahay iyo magac aan leeyahay iyo waxaan la damacsanahay inaan ku soo dhaweeyo ayaan jeclahay garyaqaan cabdulqaadir axmed maxamed oo nin aqoonyahana ah oo nin heer hiiraan ah oo nin soomaaliyeed ah oo aqoontiisa in laga faa'iidaysto ayay saxan tahay dal kasta iyo dad kasta iyo deegaan kasta barwaaqadiisu waxay ku xiran tahay inta aqoonyahankiisu la'eg yahay marka dalka soomaaliyeed ayuu wuxuu u yahay ximin muhiima waa nin abukaata ama xeer ilaaliye ah ama yacni dhaqan aqoona dhan walba haddii loo eesho ninka aqoonyahanka oo magacan weyn leh anigoo ka mid ah odayaasha katrin holon ayaan ku soo dhaweynayaa magacayga sidaan horeyba u sheegay waxaan leeyahay soo dhawow gacmo furan ku soo dhawow anigoo ku hadlayo magaca gudoomiyaha warmacad sweden jaaliyadda waxaan halkan kusoo dhaweynayaa garyaqaan cabdulqaadir axmed maxamed oo aqoonyahan ah munaasabadan intuu kusoo dhawow cabdulqaadir katrinhol salaamu raxiim aad iyo aad baad umahadsantihiin soo dhaweyntaad soo dhaweyseen waa soo dhaweyn qiimee qaayale dadka halkan isugu yimid kulligeen aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa sidii hore loogu dhawaajiyey waxaa la yihahdaa cabdulqaadir axmed maxamed waxaanahay ilaa haddadan garyaqaan saldhigiisu yahay magaalada new shopping ee gobolka sormaland oo katrin holmada haddaan taaganahay ay ka tahay degmo ka mid ah waxaan rabaa inaan idiin sheego in ilaa iyo muddo dheer aan ka howlnaa daafacaada dadweyne badan oo shisheeya ama waxa soomaalida u taqaano ajnabi oo ay ugu badan yihiin eritrean ethiopian dad badan oo carab ah iyo dad badan oo lamid ah iyo jaaliyadeena jaaliya weynta soomaaliyeed magaalo kastaa joogaan oo aan muddo dheer aan ka caawinayo waxyaaba badan ay kamid yihiin tusaale ahaan socdaalka dadoon ay malaga qaatay ama maaragtay aan ka howlgalay waxaa kaloo ka mid a tusaale ahaan waxyaaba badan oo ah go-aamada maamulka waayo go-aamooyinka maamulka ayaa lugkule tusaale ahaan ilmaha dadka laga qaadanaya waayo waa maamul waa go-aan maamuleed oo maxkamad ay gaarto laakiinse wuxuu ku salaysan yahay xeerka maamulka dalkan waxa loo yaqaano fabaltingsred laakiin dad badanoo waxaa jira oo aan ka caawiyo sida shirkado loo furto ay kamid yihiin suuriyiin ay kamid yihiin dad kaloo afrikaan ay kamid yihiin dad soomaaliya waxaa jirto lix sano ka hor todoba sano ku dhawaad markii soomaalida laga xiray maaragtay waxaan loo yaqaana xawaaladaha waxaan daafacay dahabshiil qaran express iyo ka iyo iyo olombi waa cabdulqaadir solo wadankii sweden gaar ahaan magaalada